السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتوا عن أو ونعكسن دبضي المرو الباجوكتان يسوى البو آدنو داونيسن حالكني وهدور الدمة تيفي ولا بعد كدبتان وراركي وقود دنبي عرمها سوماليا تاريخو وحيكو بيغان تايكودا بيش أفراد أبريل سنة كناه واللبضا كن يكو بالباطنك وعن نكسر باطان دبضي المرو وراركي وقود دنبي عرمها سوماليا أي نقود قن وراركي دان Faafayna dheeraad ayaa waxaa laga helay xisad ka dhalatay muran iyo isqabsi haray dhul ku yaalay agagaarka school police halkaas oo ay isku haystaan ciidamada ka wada tartan kuwa dawladda federaalk ee Soomaaliya dhulka la isku haysto ayaa goob markaas qabuura oo ku taalo dhanka xeebta ee degmada Xamar Jajab sida ay noo xaqiijeen ila deegaanka wararka qaar ayaa sheegaya in xisadan ay timid kadib markii ciidamada ka tirsan kuwa badda ay isku dayeen in dhismo ay ku bilaabaan dhulkaasi oo u dhaxay xarunta school police iyo isbitaalka caanka ee Yardameeli balse waxaa ka hor yimid ciidamada kale oo military ah saraakiisha kale oo gaaminaysa ciidamadaasi ayaa mid kasta waxa uu sheeganaya inuu isagu leeyahay dhulkaasi waxaana markaas laga cabsii qabaa in uu dagaal ka dhaco halkaasi qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada hubaysan iyo gaadiid dagaal lagu arkay degmada Xamar Jajab gaar ahaan dhulka markaas lagu murusay yahay si kastaba ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dhanka dawladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan xisadaasi balse inta badanba waxa magaalada Muqdisho ku soo laabataa isku dhacyada ciidamada ee ka dhasha isqabsi la xiriira dhul markaas la isku haysto Xiliban Daahir Amin Jeso oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay ismarwaaga ka taagan shirarka doorashooyinka. Xilibanka ayaa sheegay in xilligan ay wanaagsan tahay in baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya talada loo soo celiyo oo go'aan uu ka gaaro si markaas uu dhamaado isqabsiga siyaasadeed ee wali ka dhex taagan madaxda maamul goboleedka iyo dawladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu yiri mudane Jeso madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka waxaan ka rajaynaynaa in ay nadahaan waan heshiin wayne ee baarlamaanku go'aan ha gaaro ceeb ma ahan midaasi ilaan wax laga xishooda meesha ma yaalaan intan ka badan mar uu ka hadlay nooca qaraar ee qaadanayaan waxa uu sheegay in go'aankaasi uu noqon doono mid wanaagsan waxaana uu sheegay in marka hore xilibanada la dooran doono kadibna madaxweynaha iyagu ay dooran doonaan sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday midowga musharaxiinta mucaaradka isagoona ku sheegay inuu san jirin musharax sax maadaama ila haatan mid kamid ah uu san qaadanin shahaadada musharaxnimada isagoo sheegay in baarlamaanka uu yahay musharax saxda hadalka xilibanka ayaa waxa uu ku soo aaday xilli madaxda maamulada Puntland ee Jubaland aysan wali ka qayb galin wadahadalada ay markaas ugu baaqday Villa Somalia kuwa oo wata shuruudo badan iyagoo ay markaas xusid mudan tahay hadii madaxda oo dhan isla fariisato in heshiis laga gaari karo diyaar baan u nahay hadii ay ku soo heshiin waayeen nimankii sababtu u ahaa in doorashada dadban la keeno hadii ku soo heshiin waayaan inaan marjaceeda ku celinno xisbidii shalaqa shucay dib ugu farxaan diyaar aan u nahay sidaad la socotiin bishii May labadi kun iyo sagaal iyo tobankii ayaa waxaa la ansixiyey golaha wasiirada waxaa soo ansixiyey sharci baydhabo heshiiskiisii lagu soo saleeyey golaha wasiirada bishii May labada kun iyo sagaal iyo tobankii ayay ansixiyeen doorasho hal deegaan doorasho la yiraahdo doorashada iyadaa baarlamaanka waxaa la keenay 28kii December 2019kii wax baan ka bedelnay waxaan ka dhignay deegaan doorasho ayaan u yeelnay waana ansixinay madaxweynahana uu saxiixay sharcigaas asaga baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu maray 28kii bishii December 2019kii ayaan ansixinay 171 xildhibaan ayaa lagu ansixiyay hal shan xildhibaan way diideen wax ka aamusay ma laheen annaga oo sugeyna doorashada iyada madaxweynihii saxiixay bulletin official ku soo baxay annagoo sugeyna ayaa golihii dowlad goboleedyadii iyo hay-adii fulinta inta ay si uun isku afgarteen ayaa waxaa noola keenay sharci la yiraahdo 17 September oo lagu soo gaaray dhuusamareed dhammaystirkiisana xamar lagu gaaray hadda qof ay boo ku talaanay waxaa la dooranayaa haddaad maqashiin doorasho waxa la dooranayaa waa xildhibaan
xilibaanka marka waxa u sahlan in la eedeeyo oo hadii uu diido liiraa doorashada dhamaa diidan sida awgeed waa iscaalinay danta waxaynu u qasabtay inaan u ansixino anagoo ka carareyna eed xilibaanada waxay doonayaa inay sii joogaan anagoo ka carareyn waan ansixinay waxay ahayd runtii maalintaas dacaar lagu qasay oo cab lagu yiri ayay yilimideed kolley aniga xilibaan jeeso todobiyo tobankii sebtembar markaan ansixinay waxay ahayd si kastaba inay muxuu ahay beelihii dib loogu noqdo deegaan doorashadii dib loogu noqdo dowlad goboleed sharciga wuxuu tilmaamayay dib loo sameeyo ayaga ayaa isku khilaafay way diideen mar hadday diideen intaan waxaan u seeta dheeraynayni kaadibadana maxaa la yiri waa la gogol badiyaa waa u gogol badinay waan sugayni waa u seeta dheeraynayni hadda waxay taagan tahay inaa watadna aabaana meel cidla ahay wada fadhiyaan madaxweynihii ra-iisul wasaarihii madaxweynayaalkii wixii oo dhan nin haba yaraatee tilaabo dhaqaaqa la waay labada maalmood waad arkayseen baarlamaanka cabsi laga qabo ayaa mar walba qaar xataa anaga inagamida lasoo diraa lalahay baarlamaanka soo xera waxaa dad baa waxaa raba inay dalka soomaaliyeed crisis geliyaan dalkana markuu yahay dal baarlamaaniya siduu ku burbur way adagtahay taas ayaa ka qaldan waayo 1960 markaan xornimada qaadanay ayaan go-aansanay si aanan u burburin haddayna afgembi ahaynle man burburteen aan qaadanay dowlad baarlamaani inaan qaadano haddii madaxda oo dhan ay baxdo baarlamaankayaa nool baarlamaanka fariintiini waan gaarsiinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale waxaan ka rajaynaynaa inay waa heshiin waayna ceebmahe ayna dhahaan waa heshiin waayna go-aan gaara baarlamaankii annaga ayaa baarlamaankii annagii aa go-aan gaarayn shacabka soomaaliyeed waxa u harsan keliya baarlamaanka iscaalinaya ee leh yaan lagu eedayni nin walba uu madaxa muxuu ahay koofida hore uu gashanayo ayaan muxuu ahay u hortaaganahay waxa keliya ee aan sugaynaa waxa weeye idinka waaba tiraahdeena madaxdii dalka oo tiraahdo oo aanan ka xishoonin ilaan wax laga xishooda shacabka ugu fiican shacabkooda inay ka xishoodaan ha yiraahdaan ya allah subxaanahu wa tacaala ayaa wax laga xishooda ugu habboon inay yiraahdaan war annaga waxba waa ku heshiin waayni go-aan gaar annagaa go-aan gaaray go-aanka aan gaarayna ma noqon doono mid qaraar keliya waxa weeye waan ogahay waxa la dooranaayo inay xildhibaanada ay yihiin ma aha waxa la dooranaayo ma aha waxa la dooranaayo madaxweynayaasha waa xildhibaanada xildhibaanada markay soo baxaan kadib ayaa madaxweynayaasha la dooranayaa hal sheeyaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed iyo in alaal intii dhegaysanaysana aan gaarsiiyo dadka maanta musharaxiinta sheeganaya sax ma ah musharax qofku wuxuu noqon karaa markii qodobkii dastuuriga ahay lasoo buuxiyo 20 xildhibaan ay soo proposal garayso kadib shahaadadii uu qaato kadib boorarka markaas uu dhagsan karaa waa been waa been iyo kadaa'ib iyo masabit ummadda soomaaliyeed la wareerinayo waayo dadka dhahaya musharaxiinaan nahay musharax waqtigiisa lama joogo wax musharax sheegan kara anaa ka jar xildhibaankaa ka jira wax musharax sheegan kara oo deegaan doorashadiis aadaaya musharax waxaa waaye waa ninka xildhibaanka markii xildhibaanka lasoo doorto oo guddi doorasho la bixiyo ee ah ninka musharax noqonayo madaxweyne rabo 20 xildhibaan ay usoo saxiixdo kadib shahaadada uu qaato markaasuu musharaxaan ahay u dhihi karaa waa dembi laga galaayo shacabka soomaaliyeed dadka sheeganaya musharaxiinta ummadda soomaaliyeed ya allahu subxaanahu wa tacaala ha ka xishoodaan intaasaan rabaa inaan kusoo gaabsado aadaad u mahadsantihiin fariintiini waan geynaynaa waa nagu ballan waana nagu axdi inaan geyno insha allahu asalaamu calaykum waraxmatu wasiirka maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya dr cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa ka hadlay shir uu kaga qayb galay aaladda zuumka oo dhex maray isaga iyo mas-uuliin ka tirsan bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka waxa aan maanta ka qayb galay shirka sanadlaha ee i m f iyo world bank oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasaaradda maaliyadda ee dalalka carabta shirkan ayaana socon doona muddo 7 sidoo kale waxa uu si gaara shirkan ula yeeshay madaxweynaha bangiga adduunka ee qaaradda afrika hafiis ghanim iyo agaasimaha bangiga i m f kristalina
شركينا وحا آن ديرد كو سارني آرمها ديبوها بينتا دقالها لما يستيرك هندان كدين عافينتا يو سامينتا عودر كاستف ماركا كوبر ساقالي تبان دادالا دي ميرادالي اي وزارد ماليا دا اي ديبوها بينتا دقالها وحا آي انو فرين البابدا عالمكا ايو غربستاقا دولادا سوماليا hay'adaha amaanka Soomaaliya ayaa xogta ku saabsan in ay shabaabku weerar ku soo qaadi rabaan eelcada ka qariyay KDF oo halkaasii looga laayay askar badan qaarna looga qabsaday sida uu qoray warqadda Nation weerarkan oo shabaabku adeegsadeen laba gaari oo sida qaraxyo cufkoodu dhama 30 ilaa 50 kg ayaa dhacay January 15kii 2016kii waxa ayna xogaha tan soo baxay sheegayaan in hufnaan la'aanta hanaanka isgaarsiineed ee AMISOM uu keenay in ay KDF gurmad ay ka dalban weydo saliga AMISOM ee ugu dhowaa weerarkaasi oo ay monitoring group oo arintaasi u kuurgashay ka dib rumaysan tahay in ay KDF looga dilay ilaa 150 askari ayaa lagu tilmaamay guuldaradii ugu weyneed ee abad soo gaarta ciidanka KDF ee Kenya oo sidoo kale laga qafashay ilaa 11 askari oo nool ila sirdoon oo aan la hubin ayaa sheegaya in dadka deegaanka oo KDF cod la aha iyo meesha ay xiradu ku taalay oo aan istaraatiijiyada ahaan aan xira ciidan ku haboonayn ay hoos u dhigtay fursadii ay KDF isku difaaci lahayd asa yeeshee midda ugu darani waa in ay Kenya eedeenayso hay'adka amaanka ee Soomaaliya oo ay leedahay way ogaayeen balse waa ay qariyeen in ay xogta weerarka soo foolka leh ay la wadaagaan ciidanka KDF ila ka tirsan hay'adka amaanka ee Soomaaliya ayaa monitoring group u sheegay in ay ogaayeen in ay shabaab badani ay ku gaafureegayaan amaba ay ku soo ururayeen agaarka xirada eelcada walow aan u jeedkooda la ogeyn taasoo ay sheegeen in ay la wadaageen Kenya balse warkaasi way beenisay Kenya sida warbixinta ku qoran warbixinta ayaa intaasii raacinaysa in qabaailka deegaanadaasi u dhashay aysan doonaynin in ay la shaqeeyaan KDF oo taageerta qabiil la dhashay isla qabiilka ay eeda saareyso sida warbixinta ku qoran dagaalkan lagu dulmaray xirada eelcada ayaa muujiyay sida uu daciifka u yahay ciidanka Kenya oo aan xirada u diyaarsan qaab xira ciidan waxa uu kala muujiyay sida uu u liito xiriirka AMISOM maadaama ay meel aan ka fogeyn oo koonfur bari kaga beegan eelcada oo busaar liiraahdo ay joogan ciidanka Ethiopia kuwaas oo xiriir xumo darteed u baaqday taasoo keentay in gurmadkii ugu horeeyay laga soo diro gudaha Kenya kaasoo yimid xilli dambe sida ku dhigan warqadda Nation agaagu waa tahay iminkana xubnaha beesha caalamka ayaa laga soo xigtay in ay ka daaleen oo kala dabqaadida hoggaamiyaha miyasha Soomaalida iyagoo taagan halkii ugu dambeeyay oo ay go'aankooda kama dambeysta ah ugu gudbin lahaayeen golaha amaanka ee qaramada midoobay si ay qaraar uga qaataan arimaha Soomaaliya fadhiyadii ugu dambeeyay ay ku niyad jabeen ayaa ahaa kii ay la qaateen dhinacyada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo hoggaamiyasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland beesha caalamka oo kulamo la qaadatay dhinacyo ka baxsan hoggaamiyasha Soomaalida ayaa sheegtay in markii ay Ra'iisul Wasaare Roble la kulmeen ay ka dalbadeen in uu kulan la qaato shanta maamul goboleed isla markaana ay isla dajiyaan ajandayaasha ku hor gudban furitaanka shirka Ra'iisul Wasaare Roble oo ka aqbalay arinta ayay u tageen Saciid Dani iyo Axmed Madobe waxa ayna Axmed Madobe iyo Dani aqbaleen in kulan Ra'iisul Wasaare Roble gudoominayo uu dhaco si ajandayaasha la isula meel dhigo beesha caalamka ayaa isla goobtii ay kula shirayeen labada hoggaamiye ee Puntland iyo Jubaland fariin oga diray Prime Ministerka una sheegay in labada mas'uul ay arintaasi ay aqbaleen oo ay tahay in shir beesha caalamka ay qayb ka tahay oo dhexmaro shanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha sida ay beesha caalamku u sheegtay dadkii ay la kulmeen ra'iisul wasaare Roble waa uu aqbalay shirkaasi balse saacad kadib ayuu fariin u diray beesha caalamka isagoo ku yiri innaga oo kaliya isu kaayadaaya shirkiina maanta ma qabsoomin waxaa kale oo la sheegayaa in saddexda hoggaamiye ee galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay u gudbiyeen beesha caalamka inay arintii dhexdhexaadinta gacan ay ka taageen waxaa kaliya oo hadii aan todobaadkan shirku furmin ay tahay in beesha caalamku ay golaha amaanka u gudbiso inay ku adkaatay heshiiskii lagu gaari lahaa nidaamka doorashada kadibna golaha amaanku uu qaraar ka qaato arimaha Soomaaliya sida wararku ay sheegayaan golaha amaanku ka sugayay ergooyinka arimaha Soomaaliya warbixin ku saabsan arimaha hortaagan doorashadii la fiiray
filayay in ay dalka ka dhacdo waxa ay beesha caalamku ka soo horjeeda in la sameeyo doorasho hal dhinac ah mid isbarbarya ah iyo waliba mid muddo kororsi ah waa tahay iminkana ila wareeryo ka tirsan dadka deegaanka iyo xilibana ka tirsan golaha shacabka in dawladda Soomaaliya ay ciidan ka qoreyso deegaana ka tirsan Somaliland iyo Puntland wararkan oo aad loo hadal hayay ayaynu ka helnay ila ka tirsan odayaasha deegaanka ee ku nool magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo waxa sidoo kale noo xaqiijiyay xilibana ka tirsan golaha shacabka tirada ciidanka oo aan si rasmi ah loo heenin ayaa la sheegay in la qoray laba jeer oo markiiba ah 400 ilaa 500 askar dhan bilowgii ciidanka la qoray ayaa ka mid noqday kumanaanka askari ee loo qaaday dalka Eritrea halka bilo ka horna la qoray kuwa kale oo aan la sheegin halka la geeyay waxa la xaqiijiyay in loo qortay ciidanimo dhalinyarada tababarka loo qaaday ayaa qaarkood la sheegay in lagu tababaro meelo ka mid ah gobolada dalka halka qaar kalena loo qaado dalka dibadiisa waagaa gwaata iminkana kasoo koob in kulankii baarlamaankii shalay dhacay waxaa jiray kulan wada xaajood ah oo dhexmaray gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka kulankan oo ka horreeyay fadhigii baarlamaankii shalay ayaa sida ay sheegeen xubno ka tirsan golaha shacabka waxa ay gudoomiyaha iyo xubnaha mucaaradku ay ku heshiiyeen in fadhiga baarlamaanku si caadi ah u dhaco iyadoo aanay jirin wax carqalad ah ajanduhuna uu noqdo midkii hore in 15 xubnood ee laga hakiyay fadhigii baarlamaanka ay ka soo qayb gali karaan kulamada soo socda oo sabtida ugu horeyso waa taabal markaana maamul goboleedka Puntland ayaa digniin adag u dirtay shaqaalaha qaramada midoobay ee ku sugan deegaanadeeda kuwaas oo qaarkood ay diideen inay bixiyaan canshuurtii sida uu sheegay xeer ilaalinta Puntland Maxamed Xareed Faarax xeer ilaaliye ku xigeenka Puntland oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan 4 qof oo ka mid ah howlwadeenada UN ka oo diiday bixinta canshuurta ay ku waajibisay maamul goboleedka Puntland isla markaana laga qaadi doono tallaabo sharci ah xeer ilaaliye ku xigeenka ayaa ku hanjabay in xubnahaasi ay maxkamad horgeyn doonaan haddii ay canshuurta ku bixin waayaan kama dambeyn 3 bisha ilaa 4 bisha April ee 2022 sidoo kalena waxa uu xusay inay jiraan 5 xubnood oo kale oo iyaguna aan weli bixin canshuurta oo ka tirsan UN-ka 4 xubnood oo maamulka Puntland sheegay inay degdeg u bixiyaan canshuurtooda ayaa waxa ay ku kala sheegtay magacyadooda Cabdinuur Xasan Axmed Xirsi Xuseen Nuur Maxamed Cabdullaahi Faarax Nuruddin Saciid Maxamed dhammaantoodna waxa ay u shaqeeyaan hay'adda WHO oo ka mid ah hay'adaha waaweyn ee UN-ka ma aha markii u horeysay ee maamulka Puntland uu soo bandhigo magacyo xubno ka howlgala hay'adaha UN-ka oo ay ka dalbanayaan inay bixiyaan canshuurta waxa ayna dhowr jeer oo hore xeer ilaalinta Puntland baahisay magacyada shaqaale ay sheegtay inaysan bixin canshuurta si kastaba shaqaalaha oo maamulka digniinta u dirtay ayaa badankooda waxa ay ka howlgalaan oo ay ku sugan yihiin gobolada bari iyo mudug waxa ayna isugu jiraan ajaanib iyo Soomaali ka howlgala hay'adaha qaramada midoobay waa taa iminkana gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la filayaa inuu ka laabto 15-kii mudane ee dhowaan muddo 5 kulan ah uu ka joojiyay inay ka qayb galaan kulamada golaha shacabka wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka uu dhexmaray kulan saacado badan qaatay oo ka hor kulankii shalay ee dhacay isla markaana Mursal uu aqbalay in go'aankaasi uu ka laabto wararka waxa ay arrintaasi ku darayaan in gudoomiyaha golaha shacabka uu soo saari doono qoraal kale oo xildhibaanada loogu ogolaanayo inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa dhawaan uu dalbaday ciidamo fara badan oo isugu jira booliis iyo nabad sugid xildhibaanada kulamada uu ka joojiyay si ay u celiyaan sharcigan ay u ilaaliyaan diyaaradaha gaashaanbuurta NATO ayaa isniintii kale orod galay 10 jeer muddo 6 saacadood gudahood ah si ay uga jawaabaan sare oo ka aan caadi ahayn oo diyaaradaha Ruushka ay ku dulmareen dhowr aag isbahaysiga military ee reer galbeedka ayaa talaabadaasi sheegay waxa ay dhexda u galeen diyaarada marayay meel u dhow saldhigyada military ee gaashaanbuurta ay ku leeyihiin Baltic iyo waliba Black Sea NATO ayaa tiri sidaasi wax jawaab ah oo degdeg ah oo ka soo baxay Ruushka ma ay jirto dalkaasi oo dhawaan NATO ku eedeeyay in ay qaaday dhabihi iska hor imaadka xogayaha guur ee gaashaanbuurta NATO ayaa Moscow ugu baaqay in ay dib u bilowdo wadahadalada baaqad todobaadkii hore uu jeediyay Jens Stoltenberg ayaa waxaa baritaaray xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Antony Blinken kaasoo booqasho ku maraya xarunta dhexe ee gaashaanbuurta ee magaalada Brussels markii uu soo jeediyay xiriirka Ruushka waa inuu ugu yaraan noqdaa mid la saadaalin karo oo degan sida ay NATO sheegtay walow aan diyaaradaha military Ruushka aanay soo gelin hawada dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga haddana ma aanay soo dirin fariimaha la wadaago markii ay diyaaraduhu gooshayaan
markii ay taasi waxa ay halis u keenay kartaa duulimaadyada rayidka ah gaashaan buurta waxa ay sheegtay in isorstaaga lagu sameeyay 6 kooxood oo diyaaradaha ruushka ah diyaaradaha Norway F-16 ayaa kala ord galay markii laba diyaaradood oo nooca TU-95 ay soo agmareen meel u dhow xeebta Norway diyaaradaha ruushka ayaa markaas kadib waxa ay u duuleen dhinaca Aasiya Koonfurta iyagoo dulmaray badda North Sea taasoo qasab ka dhigtay in diyaaradaha ciidamada cirka ee UK iyo Belgianka ay talaabo qaadaan labada diyaaradood oo nooca TU-160 Blackjack ee duqeymaha ayaa mar dambe waxa hor istaagay ciidamada cirka ee Norway diyaaradaha isbahaysiga ayaa sidoo kale waxa ay dabagaleen saddex diyaaradood oo ruushku dulmarsiiyay badda Black Sea diyaarad ruushku leeyahay oo ku jirtay roondo dhanka badda ah ayaa waxa badda Baltic Sea oo u dhow Gillingar ku hor istaagay diyaaradaha Talyaaniga xiriirka ka dhexeeya Moscow iyo NATO ayaa xumaaday 2014 markii Ruushka uu Ukraine ka qabsaday Crimea halka falaagada uu baritaara Ruushka ay iyana ay la wareegeen deegaan ka tirsan bariga Ukraine waxaa sidoo kale xiriirka sii xumeeyay muran ka dhashay dhuumaha gaaska Ruushka ka soo qaada ee taga Jarmalka kuwaas uu ka soo horjeestay Mareykanka Masar Blinken ayaa waxa uu ka digay in shirkadii mashruucaasi ku lug yeelata ay halis ugu jirto cunaqabateyn oo Mareykanku ku soo rago xogayaha guud ee gaashaanburta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu todobaadkii tagay ugu baaqay Ruushka in uu dib u bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay madasha golaha NATO ee Ruushka kuwaas oo aan kulmin tan iyo 2019kii wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Alexander Krushko ayaa sheegay in NATO ay ka tanaasuli weysay habdhaqanka ah in Ruushka ay u aragto halis uga imaanaysa bariga dhanka kale xabad joojin Ukraine lagu gaaray 2020kii taasoo aan xubin ka ahayn NATO ayaa culays badan soo food saartay iyadoo labada dhinac oo midba midka kale u ku eedeenayo sara u kaca qulqulatooyinka taliyaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine Ruslan Komchak ayaa waxa uu Ruushku ku eedeeyay inuu ku hayo siyaasada dansi ah iyadoo ciidamada Ruushka la keenayo meelo u dhow xadka Ukraine kala dhexeeya Dawladdi ma joog